بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوودي لجستيال كلهم وعن ونكسن كسو دواذا برنامجك لهذا الدكتورك راديها هي تلفشين كشبال كلبا برنامج كتدبات كيبا مركي اينو دي سو قدبين اينو وحاين سورف دي سنة ميت كمي ده دقاتير تصوماليات قبرات يتعلين تا اهل كواء وحاد دوات كان إنه صور دقا شيء إن أين نسوهر في السنة وليبان كيوم هاد علي إنه استوديا دوات كان وصوا بوغضي دكتر عوالي عبد الله أو آن موضوع إن بدن آن آمسنا هاي إن مركز آد ودنين إيسان كنه اللي دونتان آن كوري سندون دكتر عوالي عبد الله وحاوكا هول غلا اسبتال كا دكتر سمايد هوسبتالي جامعة سيما دي مغالة دا مغدشو إن ودكتور كا قليمة دا إسبيتال كاس وانا دكتور قليمة إن مال والبكا سماي كرا إن وحا ودكتور كو يهي حقيه قود أرور كا دكاتير تا قليمة دا سوماليات أيو يهي دكتور كو إن لك ترچام عدد واي تام عدد كل دوان أيو براك يهي مدى أيو كسو شقيني علمي عافمات كا يقايبي سكل دوان وشخص سكالاتو ايكا قو انتها إنو برشد اللو دا قدلو ينكيسا يحقو قلم ديسا حق عافمات كا إن maantay waxa aynu hadii rabraal ka noqdo kala sheekaysan doonaa dhaawacyada ka dhasha shilalka iyo qaraxyada iyo kuwa sida kama u dhaca xabada iyo xeebaha lacaynka ah sida aan in sheegayba shilku waxa uu ka mid yahay kama u dhaca in iyo qaraxyada oo aan markaas anoo dhinaca dhibaatooyinka uu ka eegayna caafimaad ee qofku u geysto intaas ayaan dhaqtarka wax ka weydiin doonaa iyo caalamka waxaan uga duwanaa marka shil dhaco arrimahaas wax ku gadaaman dr cawaale aad baan kaaga mahadcelinayna kusoo dhawow studio telefishinka shabeel بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين محمد سوداني آداد وما سنتهي رنتي وأنا كده وهي مالي ونكسن هذا ما سنتهي وكاغا ما تعلينا هلكي ما كودنا وعي قلين تبرشدة السيداس وقيد بات تباط والبا عن تختر ومر تغانا برامج كسي برشدة وعي قلنا إن أدينا وكاغا ما تعلينا أنا قايب كسوق هذا وعي قلين تبرشدة يا برامج كان سوي في بحيسي إن وحن روا إنه كويديو دعوة حلقة يا بعينا الناس كسي لو ده قرنين برشدة إن هدي بهذي نعرف ما تقانين أنت النكلة أنا فهم سنين والمركور دعوة بحويه runtii dhaawac afka qalaad magacyo badan oo noqon kara mar wuxuu noqonayaa injury mar wuxuu noqonayaa wound mar wuxuu noqonayaa dhaawaca dilaaco kale ama laceration laakiin marka la isku soo wado koob waxay tahay maqaarka kan oo qofka isku aadan ilaahay isku aadiyay in uu kala tago ayadoo ay ka timaaday dhib weyn force maxaliya banaanka ka yimaa xoog banaanka ka yimaaday ha noqoto wax oo sida midiyo kale ah ha noqoto wax jug weyn oo culus oo kale ah ha noqoto adiga waxyaaba saas oo kale ama chemicals ama ha noqoto electric waxay dhahaan oo kale waa korontada waxaas intoodaba waxay keeni karaan dilaac dhaawac ay keeni karaan laakiin markii soomaaliya kale la joogo kale iyo adduunka wadamada saddexaad oo kale waxa ugu badan iyo wadamada dagaalka sii soomaaliya kale ragaadiyeen oo kale dhaawaca waxa ugu badan ee keeno waxay noqonaysaa in qofka ama qarax sida hadda qaraxyadii ugu dambeeyo kale dalka iyo soomaaliya ka dhacay oo kale inuu qofka ku dhaawacmo ama marka qaarkood oo kale xabad oo kale iyo arrintii oo mar walba ilaa taniye aadam xilligii nabi aadam calayhi salaam jirtay oo ahaa in domestic dadka dagaalama ama dad qaraabo ha noqdo ama qof walaal ha noqdaan ama tooriyaas ku dhaawacaan ama mar qaarkood qaniyada iyo waxyaaba saas oo kale human bite ay dhahaan oo kale either dhaawac keeni karto dilaacaas keeni karto oo discontinuousfeerko kale xataa mar qaarkood dilaacaas oo keeni karo marka waxyaabahaas oo dhanna iyadana waa waxyaabaha weligeed taasna jirtay oo dadka qaarkooda waxay ku kaftamaan wadanka markuu nabad yahay dadka dhaawacma inta badan waxay ku dhaawacmaan waxyaabaha oo bulshada dhexdooda sida toorey iyo gacan iyo ul iyo waxyaabahaas oo maasan tahay doctore dhaawacyada waan fahnay marka intaas dadkuna ay ku fahmeenaan jeclahay xagga muqdisho marka hadda imaano waxa ugu badan oo dadku dhaawac kasoo gaar maxay in badan waan sheegaa soomaaliya marka lagu yiraahdo hebel wuu dhintay ama hebel wuu dhaawacmay wax ugu badan qofka maskaxda ku soo dhaca ama qarax ama xabad tusaale kale hebel taqaanay waa lagu soo wacay waxa lagu yiraahdaa hebel waa dhintay
بدي هي صورني ونكو ما ذن حنو نقو مسكرات دي شيء هذه هذه قف كأت كو جيت قف أو سرير سارن جوني دي سوا لكن قف دني يرى أو مقالة جوجي مركز مقصي دو كلام قف سيلبرتي أو مقالة يقانو أو أما سوشيال ميديا عنك دام مقصي هبل وات بنتي وحقوبة نكو صور دعوة حتى هاي قرح أما حبط أوتوماتيك لا بس كو صور لا بس كو صور إن رياليتي مركز الجوجو دت كم مريكان كيوروب أما وده ما دعنا وده كجيت عربتو كله هذا ما قصيت هبل وقت أنت وح أقول بدن دت كسر عوحة رود ترافيك أكسيدنت شلال كجواري ده أما شلال كودوين ككدعة تاسع أي عاد أقول بدن حتى هذا الصومالي قبل قاركو ده شلال كجواري ده عاد أقول بدن سيدو بلد بري بريو كله حقا حنا سامح أي ودوين كيو ريلاتيف بيس كأي أما نبضة يري كجرتة أو مقدشو كل حلها جو ودوين كوا في عين لكن ما لف في عندي لكن أدلوج مكة حين كرو سو مكة تاسع كين إنك استوى لكن شلال كهذا مال ما هندا بجاش كنه أي أت وبدن تها لأن يرب بدن ركلا سنسا إجران سو أش هذا مركان أصول عبت الصومالية أما مقدشو كلام كور هيا أنت بدن دواء وبدن مركز ست دبا لو فيريو وحقو بدن و وإيمانة سرور ترافيك أكسيدنتي أو سيدا هذا جواري دو كله لكن لبعضن كلا كسامين بدن لبعضن كلا كسامين بدن مركان ده حول جدا قرحة ده ولي بهذا الشلو كلا أنا نقول نقدم بس إسبتال كان جوجو إسبتال كيجا قرحة ده سو كلا يعني نلاقي كان ده وضع سعودي أو كلا رود سايد بام وضع قرحة مين الله ديجو مين الله ديجو كلا أو جواري ده سو مركو حدري مسا إن wax ugu badan markii isbitaalka lagu keeno hatta nursing ila shaqeeyay dhaqaatiirta ila shaqeeyso qofku su'aashu koowaad ee weydiinay waxa ay tahay war maxaad ku dhaawacantay ma qaraxa kugu dhacay markaas qofku dhahay ama baawar ay soo jigto si ama wajaja sarna laakiin waxa uu wareeyay maskaxdi waxay qaban doontay shilalka iyo xabada iyo waxyaabaha lacaynka ah dadkii ay ku dhaawacmayaan marka marka sida saxda loo fiirsho gaawarida mar walba number 1 waa hatta muqdisho نمبر 2 waxaan qaranay marka qaraxyada oo halka marba dad badan ay ku saameeyaan nambarka aan kaliidan waxa ay xabadaha dadka xabadaha ku dhaawacma sida askarta ama askar dhaawacantay ama askar bulshada iyo meelaha soo kala waxa ayadana nambarka 4aad galaayo wali baahdaad ogtahay umaleynaya xafadaha qaarkood oo kale waxa ka jira dhalinyaro oo tooreeya isticmaalaan oo habeen ayaan tan dhalinyaro la yiraahdo ayaal weero ayaal weero ha oo wali ba magaalada geesaheed curifyada ee ka jira kale ayagana waan arkaa oo markaad usbuucyo kale joogtid hal labo saddex oo kale oo ama tooreey la soo galiyay ama dhagax lagu dakhray ama dhagax lagu soo dakhray kuwaasna ayagana xiliin waxyaabaha noogu badan aragnay waa gartay waa fahmay waxaan ku rabaa inaan ku diido dadkeenu waxbay sheegsheegan dhaawaca qofka saasa u fudud kaasa roon tusaale markaan soo qaato xabada waxay dhahaan in ayaga kala noocyo leh xabad tareese la yiraahdo jirto xabadaha ku jirto waxaan qofka hadii ku dhagto asaga dhanay ay kala qarxisa walaal su'aashidu waxay u socotaa in dhaawacyada la idin keenay mid aad kala door bidaysaan oo kaasba kaaska roon aan leedihiin ma jiraa doctor runtii waxa jirta wax la dhaho physics ama mechanics of amandho sida xabadaha jirku u dhaxmarayaan tusaale kale biskoolado kale xabada biskoolado kale lamid ma aha xabada oo tareesa hadda sheegaysaa ama BKM oo kale xabada oo AK-47 oo kale lamid ma aha idan sidoo kale biskoolada lamid ma aha marba waxa firshad speedka ay ku soconaysaa xabada iyo tissues ka sida umaraysa iyo qofka sida ugu dhow yahay ayay mar walba waxyaabaha aad ku qiimeyn waxaa ka mid ah body region maxaa laha body region ama jirka qaybtiisa xubno waxaa jira oo muhiim u ah tusaale kale marka xabada qofka ay dhinac bidix ka soo gasho midig u baxdo kala caloosho kale ay tahay aadan u walwalna waxaan dhahnaa intay martay xididaday martay xiidmaha ma dilaacisay beerka maxay isku sameysay beerka yaraa maxay ku sameysay ganac maxaa gaaray waa ka walwalnaa haddii ay xabada taas waa transverse haddii ama longitudna ama vertical ay tahay oo inta hore kasoo gasho bosti gadaal u baxdo kale ayadana waxaan fiirinaa meesha ay ku aadan tahay marka qaarkood laf dhabarkay gaari kartaa xabada oo kale soo marka xabada oo la daneynayo ma jirto mar walba xabad xabad waaye sax waliba waxyaabaha aad ku dhexdis badan waxaa ka mid a xabadaha oo sida loo riday inaad ogtaha laga yaabaa magaaladana waa ka dhacdaa ama wada lagu furanayo
أما دبال دقيادة وكالة حبادة مركة بحضو ويسوال لابطة دادي مركة قفكو لازم وقفكو كو دعي سو أيضو اسبير كاس أردت كو سعطة قفكو كو دعضو مركة قفكو كو دحدامي أمو كو دحجيري استادي يار عمي علم بارسي بادنا كسامي يجرتو أكو آدن حبادها تدون أيو قريو هذا الشقاد كو جرو أيغا أو محالي رهدا محالي راه دا غرغودا جوغا عنق يرو سريرتي سسارن عيارة حبت أتمد قياس ماذا حكاك شيء بعدها بلوين كهران اسبتال كاللي وكاني انقروين حتى حب دلا عيارة أرقنا هوي دا ما قرأكرتو حقويل كو كداعي حبت لو أقلا ما مقلين سو مركا قياس مركا نبات هذا دالك كجرتا حبتها سيرو لفورا سو مركا حبت وأن حبت مروال بيد جيركا دلا عيسو وحي كوحران تهي كلي كم حرنو سيدا أي دبات هذا لكن ماشي أي أي كل عبي أي مرة بكو حرنتاي حكمة إلهية رواجرتها حبضها أنت بدن وحق بديهن لمبس كان دهنا علمي دهنا علم بارس دهنا أو عيدا بقى أنت بدن لمبس كان ده عن كودا اللغها هي جعمها أنت بدن تذكر عمان علاش هي سببك أما فيرها عندها هي مضحة هي قارت حلا حد مدين وإلهي نو إلهية ولو أيجنا وكل عن مركي كودا عن أنا قاول ولنا زي دقاتي رهان وحكى لك مول ولنا وحن كول ولنا إن دباتوين كلا أي إمادان أم حد دل أي جرتو أما حبنا مهمة وقف كاسي هدوتي ماذا حو كلا مركي نقطة واحد بدن دل كحتى لقى ما قبان كرو حبض ماذا حق شيء وكلا ودريم كرت أم حبض حد ده هو وين دل عيسو كلا ودريم كرت أمريكا ولا سيدا سوى ناجر حبض مركا قفك يكون أعضاء دكتورة ماش يقف كسو قشو يماش يكبحض حوين ماش يكبحض حق إن ما إنك بسيء أكل وفيسيكي سواي انت بدو حكو سواء قادنا أنا جلاتنس بحال يرو حاجرتو أو لغو براكتس غري مركا عفمات كلا برانا عيو أما سيدا برافكو كالي عمل أسمي سنتهاي حبادنا مركا يسو قلي سجيركا وحي كس فورس يكو سعطا سو مركا قده وقلي ماش يكبحض ما داما اي فورس يسبيرك يكو سعطي آدوين تهاي qaraxay hadda ak shay keenay shaqo la sameeyayna marka way dilacaneysa soo meesha kasoo gasho xal aya marka arko in qofku ku jahwareero absolutely laakiin meesha ka baxdo waa arkeen waxa taas no sii dheer marar badan oo aan ku dhacday qof waxba soo galay xabad ay ku jirtay laakiin marka arko waxa weynay meesha kasoo gashay qofku wuxuu dhahay inuu dhagax ay ku dhacay warni dhagax ugu ma dhacay dhagax ay ku dhacay marka meesha fiirisid wax dhigi waa markay fadhiisato marka soo marka waxyaabaha marka khibrada aan isticmaalnaa marka waxay tahay inaan niraahno in raajo markaasi baaritaanadii caadiga ahaa ee isbitaalka iyo dhaqtarka khabiirka ahaa waxyaabihii uu sameeyay iyo on top of that dadka inta badan soo dhaacmo dhiig bax badan ku yimaado soo dhiiggaasna inta la joojiyo wixii ka baxayna lagu celiyo calaamadihiisa nolosha oo vital signs-kan ula jeeda lala socdo waa gartay marka doktor dhibaatada qofka marka ka baxdo iyo marka fadhiisatay way daranta مر والبو أرتو حكو حنان إسا ماشي أي كود عدي لكن قلب قبوبان مركا لانوها إنا يكبح دا قفك أرهان قلب قبوبان ولو أنا هادا نباطة نهستو حكا بيدا مركا قفك حبتك جرتو سو آشا كوات أو مالتو وسبتالك سوغال إلا أو كبح دو قفك وعي جيسو جوغو أي هر كبا حبتا كسار مركا غاركو دا نغا فورمولا نو جرتا مشروع عافي مادو غاي لاينس استعمال قفك أما حدو فرر سوغالو أما حبتا دي كود عدو we don't waste our time oo inaan ku saarno hadii banaanka iska taalo soft tissue na dhahna maqaarka saaranta ama hilibka iska dhax saaranta taas oo ku qasban tahay laakiin inay laf ku dhiganta ama xidid ku jirta ama caloosha gudaha beerka yaraa hoosteeda tusaalo kale murqaha hoosteedan laf dhabarta luuq meel saasa macnaha haddaad dhahdo waa raadinaya bukaankan waa dilaacinaysaa waa jijeexaysaa waxaan laga yaabaa inta badan maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo usbuucyada ugu horeysan inaa weesid waxaan marka meesha inaan kaga faa'iideysto dhaqan yar oo Soomaalida adeegsadaana jirto hilibka idah wuxuu dhahay qofka hadduu firir ku jiro hilib idaha isticmaalo banaanka iyo maahay banaanka iskalaam faarikh kalaam faarikh waxa ula jeedaa hadal scientific evidence maaha no is evidence no scientifically proven waxa ula jeedaa marka ilaahay jirkeen wuxuu sameeyay xikma ilaahiya oo ah inuu wax walba oo jirka uusan aqoon inuu iska soo saaro ama qofka ha cayilnaado ama qofka caataha ahaado ama qofka maadaama waxaan foreign bodies yihiin foreign bodies yihiin marka asaa soo saaraa waxbad ha noqoto firir ha noqoto xataa qodaxda reer miyiga iday u cunaan laakiin waxba ka tari mayso ilaahaa soo saaro oo jirkiisa soo saaro dawashii dhigaystayaasha meeshaas baad ka dibaysay ku katsoobi doorin
أي لو كل ساعة راد دونتو دكتور مرك أنت سكك علي إنه مقدشو سجال يلا واتنكي بشي يعني صور دافني وحكى دعي قرح بحكى دعي إن ولي بهال حب ما هي لو قرح يا كدا عي لو عيب أنا كدش نبر كود أد وبنا ما كلا سوى تعرف أنت رنتي نصيب بنا جاي راه ذو أنا واجوه ولو ضد بدن كل ما تودي وحرام مش أنا إنك تعسية أنت لما تعلى عن حرس جنة الفردوس على سيو أنت كنا وعنتين أو إلا واجس إلا حد ذا إن يكت هيدا بقول الله بضبط إنه إله عاف ما دق دقة سيان إن شاء الله ما أنتوا مالين وفاء دي سنة هنا رتي لا عمرك ولا مر والب ومصيبة تم هذا وعي وحوسها مع حبها أن كبرت أو عيدا أما قرحة ذا نوعية سكال وحي أدو سامي سا بلشي ذاتك أوليت بلشي ذاتك أوليت مركان داو حول جيدا ذاتك محالي راه ذا ودادكو قناع سادا مركان لغتاكو تارغتكو حاباس لكان وحان كهد لايا ذاتك عن أركو أوك فهم إن سو مركا قفكي انت بدن ذاتك مركا داو عمان كان ميت كأهواء بلا دوغا لكن كداو عا مركا قاركو قفلة سعوطة مالي وحابا أنك برتي كميتا قفكي ليك بحيا لغو كينا حتى كونسنت مسيحي كرتي تحدي حتى قليل دق دق أقلي نيست وحاسورت قال مركا غاركو دل كينا وحربا إنا وعي قلين في عصامي ما ديار سلين emergency preparedness وحلا دوه وانا ولا جيدو إن بانكي ليقا هايو نوع كستو لو بحنا ولي بحدا قال لاي نيدا دوني دا ساحدا وحالي شيا قفل بديقي سيلوغو شوبو مانتا هدي اي بي نيجاتيفا او بحدو مقالة دا ملا قهي لاي او نيجاتيفا دان دا هو انا اعلاميا معنى النوعية دا ليقا او ات سو مركا دات كانا دات بلوشي دا نمكو دا جيرا واي سو تان اوغو هرا سورت ليقا سوا طلبات قرحية دا مركا في ريسيت حليا دا عايان حليا واحد مودا او دات كا اي شاقا دا كالروحان تسالو كال حليا دا قلبه عصيرة دي مخربة دي مركا غاركوت عشي ودوين كي مركا جان بدا وحيا بس هاسو كلا بعد عافمات كي قفكي نختر كي او كونسلتان تيقا اها اما خبير كو اها داوين تا داو عيدا مركا غاركوت حليا دا سو كلا الروحي انا اسبتالة دو كلا ايسان ان مركاسي لغاو ده هلين ان كالكالياشي حريفين تا اها انا لغاو ده هلين ايو on top of that هل مرو حصو دا داو عمايو بولشو نمبر تراب هذا تسألك المركز هل مر إسبتال كلا كأنه لابد بقول أو دكاتير تأديك كوجو كنا إيه شن أما أفر نختار وكوجو سو مركز سي كوسا مين أنا وحنا حسستا حاليا دي لابد كوني سجال كي دكتور أو حنا براكتيشنر أو مالين كوكو براكتيس كراي حاليا سو كلو حنا حسستا بقول بقول يكون تنا نلوك يعني جري وح بدن مركز أديك أقول ولا يصير بو مركز قف أو استرس أكون قنيسة حالات ماشي kala doorashada bukaanka ee dadkeenana waad aragtay marka qaar kood markii oo dadka qaraabada ay dadka raadinayaan ayagana culays kala kala oo si jira way soo marka waxaad mooda waxyaabo badan bukaano badan waxaan ku luminaa ee waa igmadeeda waxaan ku luminaa intoo bukaanka uu ka gaarayo isbitaalka waxaan ku luminaa xaaladda markuu dhibka dhaco inta space-ka waxa la dhahaa golden hours aan dhahna ee dha xilligaas muhiim waa inuu qofkaas markaas ambulance-ga la helo IV line lagu xiro dhigi socda la juujiyo soo dad badan oo maanta dhahna 100 ku dhimatay 200 ku dhimatay waxaan luminaa xilliga oo xilligaas uu socdo ayaan luminaa iyo isbitaalka markay soo gaaraan intii uu wixii la abaabulayo ayaa dad badan ay kula hatta hada u fiirsatid dhaawacyadii labada qaraxbood inta ku dhimatay inta ku dhaawacantay aad iska dhaweeyay nambarka marka lagu dhaw kale qarxiso boqol 120 iyo xoog ku dhimatay waxa ku dhaawacantay 200 iyo xoog soo marka tirada iska dhawda ki hore 600 kun iyo xoog soo marka waxa dareemaysa in nambarka dhimashada mar walba ama half ama ka badan waa marka halkaas ay marsiinay sida xaro inaan ku weydiiyo in anuu markaas aan ku wareysanayo aragtideyda kama hadlay waxaan soo bandhigaa other side argumentiga aan soo bandhigaa waxa bulshada ay aaminsan yihiin markii dhaawac dhaco gaadiid degdeg ayaa jiro oo dadka caawiyo cidna ma anagoo magacaabaynin kuwo gaar loo leeyahay noqoto kuwo sabab laga u shaqeeyaa noqoto kuwo isbitaalada guud u shaqeeyaa noqoto bulshadeenu mostly waxay aaminsan yihiin gargaarka kuwa filinaya tacliintooda inay liidato habka ay dadka u maareeyaan ay aad u hooseyso taas maxaad kala socotaa horta dalka waxaa raa taariikh yar inaan dib u laabano waxaan xasuustaa xilli dhaawacyada markuu qofka soo dhaacmo waxaan ka sheekeynaa waa 2009 meyd ilaa 2007 soo gaar ilaa 2009kii
وعي بدن مجرين قفك هدو كنا عم سوق حولها أما كاران أول ربي إن لك كانوا إسبيتال وحلقة بقى قارقة عنا لقصوق هذا إلا إسبيتال كي إن لك كانوا الربو وحلقة بقى 2 hours 3 hours إن لصوه ديق ودد وكسو داتو قفك حافظ وقوينو oo qamarjiga ah oo gaargacan la hadlaa lugta xir dhaawaca ka gaaray waxa lugtu xalga 3 hours dhig la'aan ay si ahato ayaa dhacay ee maanta waxa la joogaa in ambulance la helayo ee oo waxaad moodaa in aad iyo aad looga fiicay xilligaas laakiin ambulance ga way fiicnaa lahayd in waxyaabo badan ay lahaadaan ee ambulance ga shuruudaha laga rabo waxa kamida inuu saaran yahay dhaqtar oo emergency ga inuu saaran yahay ambulance ga kala inuu saaran yahay laba kalkaali oo kaanolahi iyo daawooyinka siya in qof stretcher waxa la qofka bukaanka soo qaada in inta booda saaran yahay anaga maxaa dalkeena ka jira anaga dalkeena waxa ka jira ambulance ya ka jira darawal bas saaran waxa laga inuu ku dhawn dadka soo saar adiga wadada maray inuu ku dhawn dadka soo saar ee waxa xusuustaa labada xiliba labada marba tii hore waan xusuustaa labada kun iyo toban iyo todobada tanne walow xogaal ilbaxay laakiin ayadana way jirtay in dadka hal mar shan qof lix qof hal mar dhaawac hal ambulance la soo saaray oo qaarkood qofkii qabay kaba soo qaad cagaarshow qofa cagaarshow qabin labadooda jir dhaawaca istaabanayaan soo marka qofka cagaarshowga soo qabin ayuu dhaawaci ka qaadaya on top of that qof oo dhaawaciisa fududaa oo laga yaabo inuu wax yar kii ahaa ama lug yar ama xidid yar jiraan waxaa laga yaabaa markii baabuurka la saaray inuu lafti jabtaba sidii lor breeze inta loo qaado lagu tuuro kale soo marka taas waxay tahay aqoon darrida jirto qofkii dhiig baxa xataa dhiiggii lagama sii xiraayo qofki waxaa suurtagal marka ambulance marka laga dejinayo ama waaba dhintay hadduuse dhimana waa in a severe condition in a xaalad marka waxaan dhihi karnaa doctor caafimaadku wuxuu dhahaa qofkan haddaadan uga rey karin ha uga darin haa brimam nono serum waxay dhahaan do not harm haddaadan wax fiican u samayn karin ha uga sii darin marka goobaalkii gaadiidkaas degdega ah waxay qayb ka qaadanayaan dhibaateynta qofkii naftiisii asoo ool dhibana ahaa asoo eolba dhibana ahaa sababtaan saas u dhahay wax kalena ma aha ma la diyaarsano dalkan ka hadlayaa iyo ambulansida hadda dalka jirto kulligoodna waa la wada ogsoon yahay marar badan oo shirar waxaa jiro dhaawacyada looga hadlay iyo magaalada looga hadlay laakiin waxaad moodaa inaan weli wacyigelin toos ah aysan jirin oo weliba marar waxaa jirta xataa tababaro la bilaabo dhallinyarada waxaan o dhan waxay u baahan tahay fan oo aada u badan iyo daacadnimo oo sax ah intaa fanka iyo daacadnimada la aadeen dalkaa ka shaqeydeen dhaqaatiir baad tihiin niman dhallinyaro iyo rag odayaal isugu jira dalka iyo dadka ayaguna ka shaqeysa dadkana u shaqeeyaa tihiin maxaa loo waayey doctor cawaale ur dhaqaatiir soomaaliya inta meel soo istaagay yiraahdo isbitaal hebel qaladka ku kacay ama gurmad hebel qaladkaas ku kaceen waa in bulshada laga bedelaa arrinka lagu hayay maxaa loo waayay arrimahaasoo kale waxaad moodaa inay u baahan tahay markaad fiirisid governing body maa la dhahaa ama xubno oo ku shaqo lahaa jiro tusaaloo kale waxaa jira medical council dalkeena weli sharcigii waa la marsiiyey health act baa lahay oo health professional act waxay dhahaan waa la marsiiyey oo xirfadlayaasha laakiin haddana weli waxaad moodaa inaan waxyaabaasoo dhan dalka aan weli lagu dhiiri karin waxaan rajaynayaa insha allah wasaaradda iyo madaxda dalka intaba walow ay jiraan guddi dhaqaatiir soomaaliyeed rag sheegta oo ururka dhaqaatiirta shaqadooda ma aha in ay dhahaan tusaaloo kale ka hadlaan sababtoo ururka dhaqaatiirta markuu dhahayo wax badan kagama duwana markaan si oo sax aan u hadlo ururka beeraleyda oo kale ururka beeraleyda ama ururka xoolaha soomaaliya dhaqaatiirta xoolaha soomaaliya waa urur oo iska private ah laakiin asaga shaqada laga rabay ay tahay inuu xirfadlayaashaas oo ama dhaqaatiirtaas iyo inuu mideeyo dantooda ka hadlo waxaaba laakiin markay noqoto markii qalad in la sameeyo waxaa loo baahnaana adigu waa fahmi kartaa xubintii ka mas-uulka ahayd medical council-ka ugu horeeya wasaaradda caafimaadkii iyo booliskii iyo qaladaadka marka lasoo sheego kalena in oo meeshii markaas lagu tuhmaayo ama qal ama dhakhtarkii culays markaasoo kala sameey laakiin markaa dhahda ururka dhaqaatiirta may qabtaan ururka dhaqaatiirta shaqadooda waxay tahay un keliya un inay ka hadlaan danta okay maxaa loo waayey adaka marka dhan kale ka eegno urur dhaqaatiirtu inay hogaamiyaan tababaro shaqaale xirfadeed oo dadka ku saacida aqoontooda maxaa loo waayey taas aniga waxaa xasuustaa
laba mar buu xasuustaa in trauma management iyo wax la dhaho APLS marar badan dhaqaatiir qaar banaanka ka imaaday iyo qaar gudaha iyo kulli waa la sameeyay laakiin wuxuu dhaw wax isku soo biishubanayaan markaad fiirisid wax isku soo biishubanayaan in loo helo fun dadka la tababaray iyo in oo maamulna loo helo tusaale kale gobolkan maadaama xamar oo kale ama muqdisho kale ama gobolka banaadir oo kale ay dhibaatada mar walba ka dhacdo in la diyaariyo team emergency team oo kale la diyaariyo oo mar walba xaaladaas oo kale ay dhacdo oo weli mushaarkooda leh oo shifting time leh oo waxbaas oo dhan si mar walba dhibaatadaas ay dhacdo kale ay dadka oo muhiimadooda wax kale aysan qabanin ummadaas ku soo dhaacanta inta meesha tagaan kaano leh u xiraan ambulance-iga la keeno lagu qaado dadka oo mararka qaarkood u aragta qaraxay markay dhacaan oo kale dad badan iska imaanay in dadka meeshaas laga fogeeyo waa shaqo oo badan oo u baahan in liswada kaashado oo waa dareemi kara.